كلية وحارنا إنان إفتي منه إسلامك قيميغا إشرفت أويالي دمرك إن إسلامك كهر دمرك سيدي أهايين إن حالدنا وعيكو سبنايين سو بحيتانك النبي عليه الصلاة والسلام إيسو دريتانك سي أو إلهي كوست المامي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إن دمرك قيمة قارة إيوانا قارة بدبادة قارة موتاي إن جوابت وها أنت تاس وقبل لك وحن ربعين عن دمرك هل ميت قيمة بدن عن وحسوسية أنا وقتي وكل هران إن شاء الله بالخيسة سؤال لويدي حلي نبي سليمان عليه الصلاة والسلام أو حال يقول دمر هداتين قبل عدو عقل بدن بعيد حكمة بدن وحال يقول دمر هداتين نبي علم النقطان أو رسوش من النقطان أو حلي بس مدح مجرنا مدحتني مدي وحاو نعب وكويرتي هنا كور هذا اللي عجيب يكون جوابتوها أنك هاي أنها رسولك أنك دلنا نبي عيسى عليه الصلاة والسلام ما لك هاي ولا marka rasuul anaga dhalnay dhaaday madaxda anaga dhalna wanaaguna anaga soo saar marka qofka wuxuu yahay qofka soo saara ayaa ka sii cajiibsan marka dumarka qiimo weyn ay leeyihiin in islaamkana qiimo weyn uu sameeyay xilliga islaamka ka hor labadooda jirtay laba qayba jirtay oo kristanka iyo kufaartii quraysheed qaarna waxay ahaayeen maartay kristaan diinta kristaanka aaminsanaayeen qaarna waxay ahaayeen dad maartay diin dhan aan lahayn oo dadka hadda la yiraahdo atheist ka ahaayeen oo wax diin ay aaminsanaayeen malayn marka waxay ku doodayeen dumarka qaar waxay ku doodayeen tusaale ahaan kuwa maartay in diinta aan lahayn waxay ku doodayeen in ay maartay ku xuquuq yihiin xoolaha iyo inay bini aadamku xuquuq yihiin ay ku doodayeen meeshaasay marayeen islaamka ka hor kristankana waxay ka doodayeen in maartay dumarka aysan wax xuquuq lahayn oo aan la xisaabin ay maartay jiritaankooda in nolosha lagu aasaba oo waa rasuulka la soo diray calayhi salaatu salaam iyo waa cayb ee la tahay carabta gabar ninkii u dhalatay oo naxo ilaahay suurta naxli uga hadlaya oo leeyihiin markay gabar u dhalato qofka uu naxayo wejigiisiiba bedelmay dadkiiba ka xishoonaya argagax baa ku dhacay islaamka markuu ilaahay subhanahu wa ta'ala nabi muhammad uu soo saaray qisa waxa jirtay saxaabi kamid ah saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo saaxiibadii asxaabtiisa la jooga baa waxa ku dhici jirtay arrin cajiib ah soo dadka ula jooga sidaan oo kale uu dhacaya uu suuxaya uu meer bedelmaya marka markii dambe saxaabadu baa arrinka la yaabtay weydiin uma jawaabayo markii dambe rasuulka uu tagay sallallahu alayhi wasallam oo uu sheegay walaalkood xaaladu ku sugan yahay waxay ku yiraahdeen habal markuu la joogo sidii uu wanaagsan yahay mar dhulku ku dhacayaa oo meer bedelmaya oo suuxaya rasuulka uu yiri sallallahu alayhi wasallam oo ka wareystay waxa sidaa u galo oo maartay meerkiisu u bedelmo si loo caawiyo ama maartay loogu duceeyo saxaabigii wuxuu yiri rasuul allah cid kale lama shargaran lahayn ama lama wadaagi lahayn laakiin adiga waan ku sheegayaa intaan adiga lagu soo saarin ka hor oo diinta islaamka ma iman ka hor baa gabar aan dhalay baa nolosha ku aasay buu dhahay waxaa jirtay gabar aan dhalay oo markaa iyada ilmo aan ka haystay markay ii dhalatay hooyadeed baa waxay iga codsatay inaan ka aasin oo aad buu jecelayd hayga aasin baytiri laakiin tolka waa mushkilada tolka uu leeyahay maanta waxa daanagana dhibaatay mararka qaar waa tolka hadda meelaha joogno wad aragto waxa laga yaabaa gabadha wiilkiis qaba marka hore qaaraan loo soo doontay laakiin marka isfuraan ilmooda laga daawado ninka la dhimayo gabadha ilmaha ilaasho oo lagu ilmiyo mararka qaar qabiilka khasaaro ku keenay hadii qabyaalad lagu isticmaalayo cid kale u danaynaysa adaa taada dayacay marka tolka waxay ugu leeyihiin buur aas gabriil ceeb ku keenaysa oo uur iyo dhibaato فضيحي كوكينس آس وسمعتنا إيراني سيدي سامي جوجو مرة برا قبل دي هوانا دي أسكوفيرنا قبل ما يسوير وين تبونا حلو هذا شو عقل يا رجال تبي قرد مركدا با هبين كده ما نفطه وحيبوش كيسوري وتإله إلينا نفس إن نفس الأمارة بسوء إلا ما رحم ربي نفط ضدك الدليلين يمال قلدا بيكوت أنا مصدقنا كأت كان أفرت عدو إسلام كناطل ما نكمتها نفطه وحيبوده الجلسورنا مدان إسكاسو سي أي سمارت إيه فضيحين بري oo aysan ceeb igu soo jidaanay qabiilkaygaba habeenkii dab go'aan baan gaaray buu dhahay hooyada baa soo xil la hadlay buu dhahay in gabadhan madaxa loo diyaariyo si aan u soo aaso nolosha ugu soo aaso gabadhii bay diyaaris u bilowday buu dhahay inta hooyada aad bay caruurtu jeceshahay inta gabadheeda madaxa u samaynaysa ilinta ka imaanayso baa gabadha tinteeda qoysay gabadhan ma rabto inay u sheegto odaygan ee warkiis diidda ma rabto ugu dambayn gabadhii baa la diyaariyey oo waday intuu sii wada garkiisa ku ciyaaraysa ilaaha aabaheed waa jeceshahay قركيدو كل عيار يسابوا ليه لكن هو يبا بهذا العجيب وضيق كتري مركو قبضة كودي سيداس انت وفرس السجن كبقى قبضة وضنا جعل وحيكوتري يا زوجك يو لا تضيع أمانة لا تضيع أماناتك أمانة لها ضيع بكتري زوجك يو إلا وحنا أمانة لها ضيع مو مقلين بقى كي عائل خاب كبرنايد الجهل يبا كتنبلي قبضة والله وضي أنت مسيرة قبل أن يدابيد إنه عيار سنة مال ونكسن وضع. قبل كبر كلام بيوالي هذا الكويد إذا قبل يقصد عي أي حقيقة إن العاصي ويكون يسمح يا يا أبي لا تضيع أمانة لا تضيع أمانة أبو هاي ضيعن وحنا أمانة هاي ضيعن قبل يسيدي بقول ملاش كواس مرة البوح والذات كان كل أجره هذا الكاس أمانة ضيعن بيقصد عذابنا يا رسول الله رسولك ادعو هذا البكور رسولك صلى الله عليه وسلم وحي هذه قفله عقابه وأولاد وأولاد وبعتين خلق إسلامك قهر أبغي أبغي أن كود لهاوي رسولك صلى الله عليه وسلم لكن من عن إسلامك وحكمت قفك دي إسلامك صعب ولا وحي إسلامك كوري وعافس مركا دمرك إسلامك قيمة بدن بقول علي أننا هاي ونويهين كلمة هاي أنا أقول فلان لو قد والبا ماذا لان إنجليزك عربي وأمد ودن بالهوز قريب هايو وهوجي إلهي سبحانه وتعالى دمر كنوب الباديو صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الشيخ مصطفى آذي هذا